ay soo baxday in magaalada Muqdisho lagu xiray wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janaal xilli uu transit ku ahaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho kuna sii jeeday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaana xarigaas ka hadlay wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal ayaa xaqiijiyay xariga wasiirka, waxaana uu sheegay wasiirka loo haystay dembiyo kala duwan oo ku galay bulshada ku nool gobolka Gale ee deegaanada kale ee la dariska ah. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu sheegay in wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janaal ay muddo badan baadi goobayeen ciidamada laanta dambi baarista CID-da ee booliska Soomaaliya iyo booliska adduunka ee Interpol. Cabdirashiid Janaal ayaa eedo ugu weyn ee loo geystay ayaa waxaa la xiriirta xadgudubyo dhanka bini'aadamnimada, gaar ahaan arrin ka dhacday sanadka 2015 dowladda ee gobolka Gedo, halkaasoo 4 ruux oo maxaabiis ah lagu dhex dilay xabsiga ay ku jireen. Si kastaba, bishii Abriil ee sanadkan ayaa warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir, waxa ay ku burisay dacwadda loo haystay iyo amarkii ka yaalay ee maxkamadda ku wargelisay laanta dambi baarista ee CID-da. Dhanka kale, dowlad goboleedka Jubaland ayaa war saxaafadeed ka soo saartay warkii ka soo baxay golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo soo aadanaa doorashada Jubaland iyo xayiraadaha duulimaadyada magaalada Kismaayo ee ay dowladda federaalka ku soo rogtay. Dowlad goboleedka Jubaland ayaa sheegtay in dhammaan ay baal marsan yihiin shuruucyada dalka, warkaas oo ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya, waxaana sidoo kale sharci darro ku tilmaameen xayiraadda lasoo saaray garoonka Kismaayo. Dhanka kale, qaar ka mid ah waxgaradka deegaanada maamulka Jubaland ayaa bilaabay dadaallo lagu dhexdhexaadinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe sida ay u xaqiijiyeen waxgaradka ku sugan Kismaayo. Odayaasha oo isxilqaamay ayaa la kulmay madaxweynayaasha Jubaland Axmed Madoobe, waxaana ay kala hadleen sidii xal loo gaari lahaa khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Jubaland. Kulan ayay la qaateen sida kale musharaxiinta ka soo horjeeda Axmed Madoobe ee isku doortay magaalada Kismaayo, waxaana ay sheegeen inay rajo fiican ka qabaan in lasoo afjaro khilaafka ka dhashay doorashada. Odayaasha dhaqanka ayaa lagu wadaa inay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay ula kulmaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Odayaasha dhaqanka, culimada iyo ururka haweenka ayaa horay ugu guuleystay in aysan magaalada ku dagaalamin madaxweynayaasha isdoortay iyo madaxweynaha baarlamaanka Jubaland ay doorteen ee Axmed Madoobe. Shir degdeg ah ayaa maanta isugu yimaadeen guddiga amniga dowlad goboleedka Jubaland, ayaa looga hadlay xariga ay magaalada Muqdisho dowladda federaalka ugu geysatay wasiirka amniga Jubaland. Shirkaas kadib, war saxaafadeed laga soo saaray ayaa lagu sheegay in Jubaland ay walaac weyn ka qabaan nolosha ammaanka iyo badqabka wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Sidoo kale, war saxaafadeed ayaa loogu baaqay cid kasta oo ku lug leh xarigaas inay si degdeg ah xorriyadiisa u siiyaan wasiirka, waxaan hay-adaha garsoorka dowladda iyo Jubaland laga codsaday inay soo farageliyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa wasiirka amniga Jubaland ugu eedeysay in uu geystay falal ka dhan ah dhanka bini'aadamnimada, islamarkaana uu galay dembiyo kala duwan. Taliye ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliya Sakiye Xuseen Axmed ayaa ka hadashay xariga shalay magaalada Muqdisho ay ugu geysteen ciidamada dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janaal oo ahaa wasiirka amniga Jubaland. Qoraal ay soo dhigtay barta ay ku leedahay Twitter-ka ayaa waxay ku sheegtay in wasiirka Janaal uu galay dembiyo culus, islamarkaana ciidamada booliska Soomaaliya ay baaritaano ku hayaan. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa shalay taariikhdu ahayd 31/8/2019 soo xiray eedeysane Cabdirashiid Xasan Nuun Janaal, kaas oo ku eedeysnaa dembiyo culus kiiska oo hadda ay baarayaan ciidamada booliska ay tiri Sikiya. Si kastaba, bishii Abriil sanadkan ayaa warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir, waxay ku burisay dacwadda loo haystay amarkii ka yaalay maxkamadda ku wargelisay laanta dambi baarista ee CID-da. Mushtaaq Cabdi Maxamed, Star TV, magaalada Muqdisho.